anoo ah suudaan maxamed ciigal lahoray halkan waxaan rabaa si jiraayid inaan ku qabto runtii shirkaas waxa uu ku saabsan yahay ama rabaa inaan ku faahfaahiyo dhammaan horta halkan waxaan ka salaamayaa ummadda soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba joogto cid masuula ama iyo cid walbaba waxaan ka raali gelinayaa dhawaqii dhagahooda in badan ku dhacay waayaha kan oo ahaa soomaalilan waa dowlad soomaaliya lamid ah taas inaysan sax ahayn soo dhulka soomaaliyeed waa mid dowladda soomaalilanna waxay ka mid tahay dalweynaha soomaaliya dalka soomaaliya waa mid qarannimada soomaaliya waa mid madaxweynena waxa uu ah xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaarena waxa uu ah mudane xamza baarlamaanka soomaaliyana waa baarlamaan matala dhammaan jamhuuriyadda federaalka soomaaliya soomaalilanna waa maamul goboleed ka tirsan soomaaliya maanta wixii ka dambeeyana arrintii goonistaagga ama maaragtay inay gooni ka tahay soomaaliya arrintaas inaan joojiyey oo walaaluhu ay dibsadeen dadka soomaaliyeed soomaalidu waxay tiraahdaa sagaaro tula kala qalan male soomaali mid weeye ummadda soomaaliyeed midnimadeeda wanaaggeeda horumarkeeda inaan ka shaqeeyo warkii ahaana soomaaliya iyo soomaalilan waa dowlad gooni u taaganna halkaas ayuu ku dhammaaday maanta kadib hawshaas waa waxay ka mid noqonaysaa dowladda soomaaliya iyo horumarkeeda ayaan ka shaqaynayaa insha allahu tacaala biidhnillahi alkariim dhul soomaaliyeedna nin iibi kara haltaakana allah ka dhigay ma jiro dhulka soomaaliyeed soomaalibaa iskale soomaali intifaacaysana soomaaliya ayaa iskale adduunkana shuruucaa ka jirta in dhul soomaaliyeed oo soomaali ay leedahay aan dowladda itoobiya laga iibin karin dowladda itoobiyana waa dowlad aan darisnahay laakiin calootinimo weyn naga dhexayso taana ay suurtagalahay waxa weeye warkaas inuu cadyaan rabaa dhul soomaaliyeed ama bad soomaaliyeed inaan dowladda itoobiya laga iibin karin waxa weeye waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo xildhibaan yuusuf geelle ogaas oo runtii ah marna ogaaskeyga marna ah xildhibaankeyga qaranka federaalka soomaaliya ugu matala ka soo shaqeeyey runtii inaan xoriyaddeeda maanta helo aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa ilaahayna waxaan ka rajaynayaa cimrigaaga iyo owlaadaada inuu maaragtay barakeeyo dowladda soomaaliyeed iyo xildhibaanada federaalkana waxaan u soo jeedinayaa maanta wixii ka dambeeyo inaan garabkooda taaganaa la shaqaynayo wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullah